وبركاته. إن وحافظ ما أنت نوح إن عن كسوة قبل الله مناسبة عن مهم كه بندقة دلحيس كصوماليا سنة ك لبضكون أفري لبعتنك. إن شكل الآن وحاجرتا أما بموقتا رجوك وصاف سمصبل كأمد يعني دنك هرمرينتا مركا إن قطو أذيق عند الحيس كه وكمدا أذيق إذا سيدا وين أسوأ كرلا يا عالم كوكتر تمايل. أذيق عند الحيس كصوماليا وحو مريا وقت مهمة ونسينا يا فرصة قارة وأنت بو قابين كرنو لقال هنا كرنو قال كرنو بولشوين كينا يواد كينتا بوسك أو مقامك أي صومالي كي جرتو قريدة دا أدونك دالحيسكو وكبادينها إل دقالة وكالية بل سوى مشين أما إنجينكا أود أوله كوبع دقالها يهور مركة بولشادة سيدا لغو إفتيمية دراسة دهنا يو قابل اسماتك دالحيسكا أيا كو حساب تما قيبوينو كميدا دقلقة أما جي تي بيغا دلالكا أي كو حساب تما دقالهان يوليبا ماركيت مادو لنعا شقا أبورك يدو طبانكي شقا حال شقا أدون كوردن أي كو حيران تهي أذيقان في الفرعون أي هاتان سي كوردي سوماليا وحي ليدا هاي سامين يرجع أدوين ولنعا كوبا عد الحيسكا أنقو كفا إذي سنين أبود دقو روح دا دبيعيقا لخانك قانيقا ياد كيسيقا دكين أوليهين لنكا مارين تا نولشا ديبو سو كباشادا وحانا تاسي كينيسا إن ووحبدا كبدلو muqaalkii Soomaaliya lagu yaqaan muqaalka saxda inuu soo baxo mid kamida tiirarka dawladda dan qaran waa kobaca dhaqaalaha arimaha ugu muhiimsan ee hadafkaasi ku gaari karnaa waxa kamida inaan xoogga saarno horumarinta iyo balaarinta dhinaca dalxiiska maanta waxa ay naga go'an inaan kor u qaadno adeegan ama sektorkan anaga u mareyna habab dhameystiran oo ay ku jiraan diyaarinta xeerarka iyo shuruucda loo baahan yahay samaynta macadyo gaar ah iyo samaynta siyaasado saameyn leh ujeedadeena ma aha oo kaliya inaan soo jeedano dalxiisayaasha caalamiga laakiin waxaan dhanka leh xoog saareynaa horumarinta dalxiiska maxalliga ah oo halkan laga dhawaajiyo si loo gaaro korriin waara dhinaca adeega dalxiiska waa inaan abuurnaa qaab dhismeed nidaamsan oo kobciya marxalad deganaansho oo amni isla markaana soo jeedan kara dalxiisayaasha ha noqdaan kuwa gudaha iyo kuwa dibadda ka imaanaya intaba talaabooyinka loo baahan yahay in la qaado waxaa ka mid ah horumarinta tayada adeegyadeena ilaalinta hiddaha dhaqameed ee u gaarka ah Soomaaliya iyo mudnaanta dhowrista deegaanka oo ah mowduuc dunida si weyn looga hadalayo marka aan ku guuleysano fulinta talaabooyinka aan kor ku soo xusnay keliya ma kordhin doonto khibradda dalxiisayaasha laakiin sidoo kale waxaan xaqiijin doonaa in dalxiisku uu si togan uga qayb qaato kobaca dhaqaalaheena iyo horumarka bulshadeena intaba iyadoo dawladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay kobaca adeega dalxiiska ayaa waxaan sidoo kale ahamiyad ballaaran siineynaa sidii sare loogu qaadi lahaa aqoonta ama waxbarashada dhinaca dalxiiska iyo martisoorka si la mid ah dalalka sida weyn horumarka uga sameeyay adeegan dalxiiska abuurista macadyo lagu barto adeegan ayaa waxay horseedi doontaa in kumanaan dhalinyaro oo Soomaali ah ay bartaan xirfadaha dalxiiska iyo martisoorka waxaana halkaasi ka dhalanaya fursado shaqo oo ay kaga shaqaysan karaan gudaha dalka iyo dibaddiisa intaba annaga oo la jaanqaadayna ajendaha midowga afrika ee 2063 ee qaab dhismeedka istaraatiijiyadda dalxiiska afrika waxaa soomaaliya ka go'an in ay saddex jibaarto amaba ay dadaal weyn u gasho in dalxiisayaasha caalamiga ee soomaaliya imaanaya loo fududeeyo qaabkii waddanku imaan lahaa hadafkaasi qotada inooga baahan yahay inaan iskaashano lana imaano hal abuur cusub oo adeegan sare u qaadaya innagoo maanka ku hayna tartanka caalamka ka jira horumarka lagu higsanayo adeegan dalxiiska siyaasadeenu waxay diiradda saari doontaa horumarinta u diyaargarowga goobaha loo dalxiis tagayo suuqgeynta soomaaliya oo ah goob loo soo dalxiis tago iyo kobcinta iskaashi horseedi kara sare u kaca adeegan dalxiiska waxa Soomaaliya ay garwaaqsan tahay in dadaalada dalxiiska ay barbar socdaan dhismaha muuqaalka iyo in fikir fiican loo abuuro Soomaaliya markaan soo baqdhino muuqaalkeena quruxda badan dhaqanka firfircoon iyo martigelinta diiran waxaan dib u qaabeyn karnaa aragtida laynaga qabo caalamka waxaanan ku martiqaadi karnaa adduunka inay ku soo dhawaadaan Soomaaliyada cusub ee dhanka horumarka u jihaysatay muujinaysana quruxda dabiiciga ee Soomaaliya leedahay ka warbixinta adeega dalxiiska ee Soomaaliya waxay kaloo ka tarjumaysaa inaan fureyno bog cusub oo muujinaya dib u soo kabashada Soomaaliya iyo soo bandhigida dhaxalkeena hodanka ah
iyo sida naga go'an tahay nabadda iyo dib u heshiisiinta. Adeegga ama sektorka dalxiiska waxa awood u leeyahay inuu door muhiim ah ka qaato horumarinta xasiloonida iyo dib u heshiisiinta. Anagoo horumarinayna dhaqanka iyo daaha aynu leenahay ayaa waxa dhanka kale xoojin karnaa xiriirka bulshada iyo soo bandhigista muuqaalka qurxoon ee Soomaaliya oo ka tarjumaya wadajirka ummadeena, dhaqaalahana sare u qaadi kara. Waxaa iyana xusid mudan in kubiiritaanka Soomaaliya ee urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bari Afrika EAC ay iyana caddeyn u tahay sida ay naga go'an tahay Soomaaliyana ugu heelan tahay horumarka gobolka iyo sida aan diyaarka ugu nahay inaan si firfircoon qayb uga qaadano horumarka kala duwan ee caalamku higsanayo. Maalgashiga dhanka dalxiiska ee Soomaaliya waxa uu fursad gaara siinaya maalgeliyeyaasha sheeye inay wax ku darsadaan dal isku darsaday kheyraad dabiici ah, taariikh hodan ah, ama dhaqan iyo hiddo ka tarjumaya muhiimadda ummaddan diyaarka u ah dib u soo kabashada buuxda kadib dhowr sano oo la soo maray dagaalo iyo aafooyin kale oo dalkan ku habsaday. Waxaan ugu dambeyntii ugu baaqaynaa dhammaanba maalgeliyeyaasha shisheeye iyo kuwa maxalliga ah in ay qayb weyn ka qaataan adeeggan horumarkiisa si uu qayb uga noqdo horumarinta dhaqaalaha oo siyaasadda dowladda la jaanqaadaysa. Ugu dambeyntiina waxaan mar kale leeyahay hambalyo maalintan dalxiiska ee Soomaaliya laga xusayo maanta oo ah maalin muhiim ah oo aan filayo inay noqoto bog cusub oo Soomaaliya dhalinyaro badan ay markaas iyagana fikradooda ku soo darsadaan. Markaana khudbadeedu halkaas ku eg, waxaan rabnaa inaan la soo dhaweysaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka mudane Saalax Axmed Jaamac oo ah martisharafka guud ee shirkan maanta.